halkani oo ah mid ka mid ah howlaha ka dhex bidaysan hoteelka Haldoor ee magaalada Borama. Kulankan kala duwan ee dhalinyaradu isugu yimaadeen ayaa waxa uu ahaa mid lagaga hadlayay sidii bulshada looga wacyigelin lahaa maandooriyaasha kala duwan sida qaadka. Kulankan ayaa waxaa soo agaasimay Odol York Ferentari, waxaana marti ku ahaa Xasan Maxamed Xasan Casood oo isagu inta badan u ololeeya, isla markaasina bulshada ka wacyigeliya sida ay uga hortagi lahaayeen maandooriyaasha kala duwan sida qaadka. Kulankan ay dhalinyaradu isugu yimaadeen ayaa inta u socday waxaa si weyn loogu lafaguray in dhalinyaradu door lixaad ay ka qaataan sidii bulshada looga wacyigelin lahaa qaadka. Xasan Maxamed Xasan Casood oo isagu marti loo ahaa isagu halkaas ugu horreyntii ka hadlay ayaa ka sheekeeyay dhibaatada uu leeyahay qaadku iyo sidoo kale sidii looga hortagi lahaa ayaa wax hadaladiisii ka mid ahaa. Waxaan ahay nin runtii u ololeeya la dagaalanka muqadaraadka qaasatan qaadka. Saan u ognahay Borama oo keliya gobolka Awdal dee inta qaadka cuntaay lama xisaabi karo. Dhalinyarta markaad magaalada dhex maraysid oo dhalinyarta aad aragtid, waxaad arkaysaa hablo fara badan oo buugag wata, waxbarasho tegaya, innamadii markaan u kuurgalana war innamadii aaway waxaa laygu yiri qaarna way tahriibeen, qaarna qaaday u fadhiyaan. Marka haddii dhalinyartii oo ah lafdhabarta bulshada ee qaad meel u fariisteen oo ay meel fadhiyaan, sidee la rabaa inay bulshadan marka ku horumarto? Waxa qaad erayga qaad baal qaadka la aad baan u necbahay. Waxaan ku necbahay waxa weeye qaadka waxa weeye saameyn fara badan ayuu nagu hayaa. Kow, waxa weeye lacag fara badan ayaa nooga baxa oo millions of dollar ayaa waxaa nagala qaataa maalin kasta, ayay dad naga qaataan oo waxaan u dirnaa waddanka banaankiis. Waxaan soo qaadanaa caws, ayaan soo qaadanaa, markaasaan naloo soo dhigaa, markaasaan u barantanaa sidii arig oo kale. Faamiladu ayna waa aragteen faamil ay burbur ayuu sababa qaadku. Nin ayaa soo baxaya subaxii, gabar iyo wuxuu kasoo tegayaa caruur, wuu soo shaqo tegayaa, $8 buu shaqeeyey. $8 uu shaqeeyey, waxaa laga yaabaa $5 inuu qaad ku iibsado, $3 uu caruurtii u geeyey. $3 maxay taraysaa waay marka su-aasha meesha taal? $5 isaga uu qaatana maxay u taraysaa? Ma isweydiinay weli? Laisma weydiinay. Ninka qaadka cunaay 8 saacadood iyo 10 saacadood buu meel keligiis fadhinayaa, markaasuu isla sheekaysanaya, markaasuu guryo dhisaya, markaasuu mataqaana isheeg wuxuu ka gudbayaa ocean, badda mataqaana Mediterranean-ka ma laha, Indian Ocean-ku u dhaafaya, isagoo dhexda sii socda ayuu qaad ka bargo'aya. Markaasuu Borama dib ugu soo noqonaya. Ujeeddada aniga aan maanta leeyahay waxay tahay shugi waa soo dhow yahay in la helo taye bulsho leh, dhalinyaro iskugu jira hablo iyo wiilal oo taye leh oo ka hadla qaadka meel kasta, fagaaro kasta ka hadla, masaajidada, iskuulka, fagaaraha dadku ay ku kulmaan, meelaha banuuniga, meel walba inuu qofku istaagi karo uuna ka xishoonayn u dhihi karo qaadku kuma fiicna walaal, naftaadu ma fiicna, caafimaadkaadu ma fiicna, faamilkaadu ma fiicna, mustaqbalkaadu ma fiicna. Yar badan, dad badan baan la kulmay, waxaan rabaa inaan fariintan iga qaadiin oo aad gaarsiisiin cid kasta oo Borama joogto iyo Somaliland-ba, inaad fariintan gaarsiisiin. In fariintaasna waxa weeye sidii aan ku joojin lahayn qaadka. Maalmahaas buugta meel aad dhiganaysiin, qaadkan ololaha qaadkan aan tagina. Dhalinyaradii iyagu kala duwaneeda ka soo qayb galay kulankaasi oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay xuseen: anigu reer Dilaad baan ahay, laakiin daraasad baan ka sameeyey qaadka. Magaalada Dila waxaa soo gala qaadka loo yaqaano Mijimaha. Mijimaha waxay yimaadaan 300 oo marduuf, $2,400 ba habeen kasta magaalada ay reer tuulada ka yimaada oo gala Itoobiya. Maadaama aynu dhalinyaro nahay oo dhalinyarada bulshadeenu cidda ay sugaysaa inaga tahay, inagana looga baahan yahay shay kasta oo bulshadeena dhibaato ku keenaya inaynu ka hortagno, waayo horaa loo yidhi ka hortaga ka fiican iska daaweynta.
كلان كان لغا هدلي واعي قانتا ماندوريا شاينتاو سعودي ايا وحا هالكاسي سوالا كلا دوان لغوي دي حسن محمد حسن عصود وكو قطمي سيديقات كاسي لغور تيقلاها ايا حسن عصود سوالي اردان يردوي دي سوفان وغا جوابي انتو كلان كاسي سعودي ايا حسن محمد حسن عصود وحو ديغل عقادو كووري تي ارو خدان يرادا اي او دل يود فلانتري ومركاسو قد تلقى لين ايقنا دنكو غا كاقيب قاتان واعي قانتا ماندوريا شا محمد كيغور سي حسن محمد حسن عصود كلنا نو عني او كلا او قبطو مركاسي بوشدا او كغا وعي غلين اي ماندوريا شكل دو سيدا قادكا بل سي دالكا ديبادي سي يقودي سبا ايا كلنا نو عني او كلا او قبطو مركاسي بوشدا كلا دار دار مجين ماندوريا شكل دوان لغا ديرادو محمد حسن اسماشد برا تلفشك اريال مغالة بورما اذيق عصب اشد كده دهب شيلي اي دهب هذا معمل أذيك العصبة عصرية هي واحد وكل سهلية إن أذيكوا تجوا بوريا جامو سجوب تعرض شقاق اللي عجوا واحد وشيد أصحاب تعرض يهلك هذا تجوا دافع هالدنيا.